kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa goobjooga ku soo dhawaada guntanka wararka. Magacaygu waa Jacfar Maxamed. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: waa kooxda Ahlusunna Waljamaaca ayaa la sheegay in maalmo kadib ay isaga baxeen magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduuda; ganacsatada Soomaalida ee Turkiga ayaa ka wanaacsan xaalkooda ganacsi; faahfaahinada kaga helnaa waxaa kaloo aad daawan doontaan wasiirkii hore amniga Cabdirasaaq Cumar oo sheegay in ciidanka danab ay ka baxeen heshiiskii ahaa inaysan fulin weeraro; axmed xuseen oo ah soomaali kanadiyaan ayaa markii saddexaad waxaa loo doortay oo ka mid noqda golaha wasiirada ee Kanada. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doonteen u diyaar garooba guntanka wararka oo faahfaahsan. aynu ku bilownay daawadayaal, kooxda Ahlusunna Waljamaaca ayaa 4 maalin oo dagaal oo xiriir ah oo ay ka wadeen Gurceel kadib isaga baxay magaaladaasi. Yuusuf Cabdullaahi Maxamed ayaa dhammaystiraya wararka ka imaanaya magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ayaa waxa ay sheegayaan in magaaladaasi ay si buuxda gacanta ugu dhigeen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka galmudug kadib dagaal xooggan oo 4 maalmood ee lasoo dhaafay ka soconayay gudaha iyo ee bannaanka magaaladaasi. xooggii taabacsanaa ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa la sheegay in gebi ahaanba isaga baxeen xaafadihii ay ka joogeen waqooyiga magaalada, gaar ahaan halka loo yaqaano jaamacadda oo ay muddo 4 maalmood ah ka dagaalamayeen. warar la helayo ayaa waxay tilmaamayaan in wadahadal uu dhacay isla markaana ciidamada Ahlusunna ay isaga baxeen magaalada Gurceel. inkasta oo saraakiil u hadashay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay sheegeen in magaalada aysan wax wadahadal ah ka dhicin isla markaana ay iyagu si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta goobihii ay ka dagaalamayeen xoogga Ahlusunna Waljamaaca oo ah waqooyiga ee magaaladaasi, ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa galmudug ayaana la sheegay in saaka ay gaareen goobihii ugu dambeeyay ee lagu dagaalamayay, waxaana la xaqiijiyay in ciidamadii Ahlusunna Waljamaaca ay u baxeen miyiga waqooyi ee magaaladaasi. waxaa la sheegay inay ku baxeen wadada aada ee deegaanka Goodwill loo yaqaano oo dhaca waqooyi bari ee magaalada Gurceel, halkaas oo la sheegay in ay ciidamadoodii iyo weliba sidoo kale gaadiidkoodii dagaalka ay halkaasi kula baxeen. wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ay ciidamada Ahlusunna ay goobihii ay ku dagaalamayeen uga tageen gaari nooca beebaha ah oo ay ku qabsadeen dagaalkii Bohol iyo sidoo kale baabuurka kale ee loo yaqaano Cabdibilaha, kaasi oo ay markaasi isku dayeen in ay markii hore la baxaan balse la sheegay in wadahadal dhacay darteed ay keentay in ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ay isaga tagaan gawaaridaasi. maamulka Gurceel ayaa sheegay in hadda si buuxda gacantooda ugu jirto maamulka magaalada, waxayna mas-uuliyiinta maamulka ugu baaqeen shacabkii ka qaxay magaalada inay dib ugu soo laabtaan. waxaa la arkayaa shacab isla markiiba ku soo laabanaya magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo iyagu ka maqnaa muddo dhowr 20 cisho markii dagaallo ay ka qarxeen halkaasi, sidoo kalena Ahlusunna 1-dii bishan ay gacan ku haynta magaaladaasi la wareegtay. dagaalka Gurceel ka dhacay ayaa galaaftay nolosha dad ka badan 50 ruux oo u badnaa dhinacyadii dagaalamay, waxaana dadka dhintay ku jira saraakiil ciidan oo labada dhinac kale hogaaminaya, sidoo kale waxaa ku dhaawacmay saraakiil ciidan. beesha caalamka ayaa iyadu shalay war adag ka soo saartay dagaalka ka soconaya Gurceel, iyadu ku baaqday in la joojiyo, balse ugu dambeyn maanta ayaa lasoo afjaray dagaaladii ka soconaya magaalada Gurceel markii ay si buuxda ururkii Ahlusunna Waljamaaca ay uga baxeen magaaladaasi. Yuusuf Cabdullaahi Maxamed, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho. dhanka kale, qaar ka mid ah dadkii ka barakacay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa wajahaya xaalad adag oo dhanka nolosha. gurmad degdeg ah ayay dalbadeen in la gaarsiiyo dadkaasi kaga barakacay dagaalada ka socday Gurceel. magaalada qaybo ka mid ah sida xaafada lagu magacaabo Boosiya, ilaa baararka ayaa dadka guryahoodii iyo goobihii ganacsi ay dib u furteen. waxaana xaal nolol xumo laga soo sheegayaa dadkii ku barakacay duleedka degmada Gurceel, gaar ahaan halka lagu magacaabo Sharax Ladhaab iyo tuulooyin hoostaga degmada Gurceel, kuwaasi oo ay soo wajahday nolol xumo xalayto. waxaa la ii sheegay tuulooyinka qaar inuu roob ka da-ay, isla markaana dadka aysan haysan bacaha roobka ay ka galaan. waa tahay goobaha caafimaadka bal ka waran ayaga xaaladooda, maadaama la sheegayo in kol horeba madaafiic ay ku dhacday intii dagaaladu socdeen. xarumaha caafimaad ee degmada Gurceel ku yaalay ayaa guud ahaan xirmay kuwooda ugu waaweyn sida isbitaalka degmada Sterling iyo sidoo kale isbitaalka lagu magacaabo Firecare oo ka mid ah isbitaalada ugu wanaagsan degmada Gurceel. sidoo kale waxaa dhibaatooyin ay soo gaartay qaar ka mid ah
وبهي جاء عصجة إذا كلام يارد بحاجة موضع بربر سو جاري بربر كسو جاري دجال كي حافظت لورا وأنت كمذا نحمري أيها الحكومة مغنا يا بربر ك بريها وبيته وبياشي يا حساستي على شيء مركا مجارد هادو بحاجة سو كمان إذا دجاله في سده دي بريك سو جاي هاد مجارد دس كودي ويجو صلابنا يعني إنك سو دس كقار إيسن هيسن كبرك عيدلات ك waxay marka ma jirtaa cid wax la gaartay ilaa hadda dadkii Gurceel ku barakacay marka laga reebo gudoomiyaha xagaynta amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare Cabdi ayaa door go'ad oo ay ka mid tahay halka lagu magacaabo Salax Ladhaab iyo sidoo kale Cali Barf gaarsiiyay duco iyo raashin oo u qaybiyay boqol qoys iyo sidoo kale shakhsiyaad ganacsata ah oo ayagana soo gaarsiiyay laakiin ma jiraan gargaar ku filan oo dadkaasi la gaarsiiyay isla wararka galmudug ayaynu ku gudu jirnaa gaar ahaan Gurceele maamulka Puntland gaar ahaan gudoomiyaha gobolka mudug ee dhanka Puntland ayaa sheegay inaysan shaqo ku lahayn qaybna aysan ka ahayn dagaalka Ahlus Sunna wal Jamaa'a kadib eedeyn soo baxday ayuu tilmaamay inaysan qayb ka ahayn dagaalkaasi isla markaana ay ku baaqayaan in la joojiyo Puntland waxay rumaysan tahay in Puntland galmudug ay tahay dawlad dhisan oo daris la ah oo walaal la ah oo ahaal la ah oo dhismaheeda iyo wanaageedu uu Puntland waxtar u yahay burburkeeda iyo hoos u dhaceeduna uu Puntland naafanimo ku yahay dad Soomaaliya oo daris oo wada degan oo walaal ah oo isjecel oo la rabo inay si walaaloobaan isna kaalmaystaan waligoodna walaal ahaadaan Soomaaliya iyo dawladiskeedana ay ka qaataan qaybta uga aadan baranaga iyo galmudugna dadweynaha reer galmudug iyo siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda iyo dadkooda wax garanayaana arintaas inaan waxba ka jirin waa og yihiin waa propaganda il kale oo aan galmudug ahayn ka soo maaxanaysa dadka reer galmudug iyo dadka Soomaaliyeed ee la soo dhex marsiyay war xataa reer galmudug qabaan wax garadkooda iyo akhyaartoodu ma aha gaalkacyaan wada joognaa inta gaalkacyo joogto waa hal magaalo waa magaalo yar waxa ka jira iyo waxa laga abaabulo iyo waxa jooga waa iskala warqabaan labada maamul waxa ka dhaxeeya wada shaqeyn iyo xiriir wanaagsan labada oday dhaqameed iyo dadka gudiga nabadda la yiraahdo iyo dhaqanka waxa ka dhaxeeya wada shaqeyn wanaagsan dhalinyaradu waa isdhex martaa habeen iyo maalin shido ka jirta inay aanan anagu wadin waa og yihiin dadka reer mudugo halkan aan wada joogno annagana waxa naga go'an adagoo kaliya Soomaali leedahay inaannu iska kaalmaysano oo leh argagixisada Al-Shabaab adag kula Soomaaliyeed ma jiro adawgaas waxaan rabnaa inaannu si wada jira wixii aan horay isaga kaalmaysan jirnaa isagu ahaa haddana aan iska kaalmaysano dadweynaha reer galmudug iyo dadweynaha reer Puntland iyo dadweynaha Soomaaliyeed aan u qeexno arintaasi waa propaganda been ah arin galmudug ka timidna ma aha waa arin ila kala ka timid naloona soo dhexmariyay laga yaabo in dad reer galmudug la soo dhexmarsiyay laakiin anaga waxaan adeynaynaa marna inaanan galmudug walaalnimo iyo jacayl ma aha aanan colaad u qabin inaanan marna galmudug in qof ku dhinto iska day in qof qodximo aanan rabin dagaalka hadda ka dhacay Gurceelna runtii kuma faraxsanin wixii ka dhinteena waxaan leenahay ku dhinteena dad Soomaaliyeed baan walaalahay ah Allah u naxariisto wixii dhaawacmayna Allah caafiyo waxaan jecelnahay gudahooda wixii ka jira inay xalistaan wasiirka hore amniga Cabdirasaaq Umar ayaa sheegay in ciidamada danab ay ka baxeen heshiiskii la galay ka ahaa inay fuliin weeraro sharci darro ah waxaa jirta dhowr mar danab ciidamadeeda inay ka qayb qaateen howlgallo sharci aan ahayn ma aha markan kaliya ma aha marka ay danab ka qayb qaadatay howlgallo sharci darro ah waa ognahay ciidanka danab waxaa loo isticmaalay jawaari markii laga saaray baarlamaanka dagaalo badan ay ka qayb qaateen oo aan sharciga ahayn ama aan lala socodsiinin Mareykanka dabcan markii ciidamada danab ay dagaal aadayaan mar walba waxaa isafgaradka waxaa qayb ka ahaa in loo sheego meesha loogu wado iyo meesha ay dagaalka ku galayaan dowladda Soomaalidana badanaa waxay u sheegi jireen wax aan ahayn wixii loo wada ciidanka danab hadda waa sax waxaa keenay nin yacni sarkaal ahaa
danab hoggaaminaya galmudug inuu meesha ku geeriyoodo oo ay noqotay wax aan la qarin karin. Marka taas ayaa sababta ugu weyn ayaan iswaayahay sababta keentay inay go'aankan statementing ay soo saaraan dowladda Mareykanka. Way ugu dambeyn marka haddii dowladda Mareykanka ay ku adkaystaan go'aankan oo talaabo ay qaadaan, maxaa la gudboon dowladda Soomaaliya? Dabcan ciidanka danab waa ciidan Soomaaliyeed waaye, inkastoo ay tababarkeeda iyo gacan ku hayntooda iyo taakulaynteeda ay Mareykanka hayso, dee dowladda inay yacni waxaa la gudboonaan isleeyahay dee inay qayb ka noqdaan kulley waxaa loo soo tababaray howlgallada gaarka ah ciidan loo tababaray waaye oo si fiican loo tababaray. Dabcan sidii loo tababaray ma sii ahaanayaan oo mar walba tayadoodii hoos u dhac ayaa ku imaanayo. Laakiin dee waxaan isleeyahay waxaa la gudboon yacni inay dowladda u hesho awood ay yacni ay ku dhaqan geliso in yacni tababaradiina ay sii wataan, aalaadkii iyo qalabaadkii ay helayeen ay meel saarto, maxaa la yiraahdaa ciidankana ay ka mid noqdaan, inkastoo ciidanka xoogga dalka ay horeyba uga mid ahaayeen, ayagana fursaday helayeen waxaa waaye dee inaysan u baahanin meelaha ay u isticmaalayaan ogolaasho inaysan uga baahanin Mareykanka ayaa imaanayso. Laakiin culays kaleeto oo dhanka mushaaraadkii iyo qalabeyntii ayaa kusoo kordhaya ayagana. Doorashooyin ka dhacay Puntland ayaa noqday kuwo bulshada ay wax badan ka barteen, iyadoo ay ku soo baxeen xitaa ee dad ka mid ah barakacyaashii halkaa ku noolaa. Doorashada ayaa sidoo kale waxaa ku soo baxay laba nin oo walaal ah, sida uu mar kale warbixinta ku eegay Yuusuf Cabdullaahi Maxamed. Sheekooyin cajiib ah ayaa laga diiwaan geliyey doorashooyinka Puntland ee shalay ka bilowday qaar ka mid a degmooyinka maamulkaas, waxayna sheekadan si gaara u taaban doontaa arrimaha hadalhaynta abuuray sida lamaane isqaba oo ku wada guulaystay kuraasta golaha deegaanka u tartamayeen iyo mid ka mid a barakacyaasha oo isaguna guulaystay. Iyadoo shalay ay si rasmi ah u bilowdeen doorashooyin qof iyo cod ah islamarkaana la dooranayay golayaasha deegaanka ee degmooyinka saddexda ah ee Qardho, Eyl iyo Ufeyn, ayaa haddaba waxaa xubnahaasi qaar ee ku soo baxay doorashooyinka ay noqdeen lamaane isqaba qof ka mid a dadka barakacyaasha ah, laba walaalo ah, gabar iyo adeerkeed. Dadkaas aan soo xusay hadda waa wada xildhibaano. Dhammaan dhinacyadan ma aysan heleen fursaddan soo gelidda haddii ay jirto nidaamka awood qaybsiga ee beelaha. Muxsin Cabdullaahi Xaaji shalay waxa uu ahaa barakace balse hadda waa xildhibaan. Waxa uu ka tirsan yahay urur siyaasadeedka kaah ee uu hoggaamiyo madaxweyne Saciid Dani. Shacabka degmada Qardho ayaa ekis barakace Muxsin u doortay in uu noqdo xildhibaan gola deegaan, kuna darso waa dadka ka soo barakacay Koonfurta Soomaaliya. Sheekooyinka kale ee cajiibka leh ee laga diiwaangeliyay doorashooyinka Puntland waxaa ka mid a Xasan Ciise iyo Faa'ise Saciid Cali waa lamaane isqaba, haddana waxay si wada jira ugu guulaysteen inay noqdaan xildhibaano gola deegaan. Waa mid ka mid a dhacdooyinka aad looga hadalhayo Puntland. Xasan iyo Faa'ise ayaa ku soo baxay codadkii ay dhiibteen bulshada reer Qardho, waana taariikh cusub oo diiwaankay ku qorayaan bulshada reer Puntland. Sidoo kale gabdhaha ayaa helay tiro aan horey loo saadaalinaynin, waxaana liisaska xiran ay ka galeen meelo wanaagsan. Qardho ayay ka heleen 27% xubnaha lasoo doortay. Eyl iyo Ufeyn waxa ay sidoo kale ka heleen 22%, taas oo ka dhigan in xubnaha la doortay 24% ay haween yihiin, waxaana dadka la doortay ay 85% yihiin dad dhallinyaro ah. Maamulka Puntland ayaa ammaan iyo bogaadin ku helay doorashooyinkan codka iyo qofka ah, waxaana Saciid Dani uu sheegay in uu socdo qorshihii degmooyinka kale lagu gaarsiin lahaa doorashadan dimuqraadiga ah. Degaanada iyo degmooyinka waa lagu kala galaangal badan yahay. Waxaan rajaynayaa kuwa dhiman oo aan hadda helinna inay niyadda ay dhistaan, kuwa hadda kuwan ku guulaysteen ay isdhigaan ay u maleeyaan inay guulaysteen, maxaa yeelay dariiqu weli waa dheer yahay. 47 degmo ayaa haray, wax sahlan maaha. Waxaan aad ugu rajo weynahay inay soo bixi doonaan 3 urur oo noqon doona axsaabta matali doona dowladda Puntland, oo dadku guud ee Puntland ay iska soo dhex dooran doonaan. Waxaan rajaynayaa 3 xisbi inay noqon doonaan 3 xisbi oo ka turjumaya
كالسوني ده انت بدن يا شعبك بنتلان الرنتاس رنتي ما انت تجابي هيد هردعه لكن جوشاس وحقوبة هانت هاي إن ولي لغا شقيه دمان انتي هاد تنك غيب غاطي هدي هان لي دولة هدي هان لي تيبك هدي هان لهاي قيبها دولة بدن تهكال دوان ايوه مجتمع قعانتك الجيستي إني دور شدن قبسونتو يوسف عبد الله محمد ربعين تقوب تشوك مقدشو وقد دمينتي هنا وراركا دي بدا وحا وقد دورون ومرايكن كا يامركي يقوه الرئيسة وحا اوكاها اللي أفقن بيكي كان لعي دالك السودان أنتوني بلايكن وآحوغ أيها أرماها دي بدا مرايكن كا أيها شاقي إنو قد كتلافن كاكولاها اللي رزول وزارها السودان كدي مركي اللي السودا يي لور عشو او وحرنا ونحرنا عيدا مدى ملترقي ودن كاسي بلانكن أيها رزول وزارها وحا اوغوهن بريي إنو حرية دي سدبو هلي isagoo ciidamada afganbiga sameeyay ugu baaqay in ay soo daayaan masuuliyiinta kale ee loo xiray arrimahaasi gudaha daawadayaalinta ayaan ku soo gabagabeynaynaa guntanka wararkood kala socoteen goobjoog TV intaan markala kulmo doono waxaan idin leenahay nabadgelyo.